xildhibaan cabdinaasir yuusuf cismaan qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa maanta booqday suuqii gubtay ee waaheen xildhibaanka ayaa dalka ka maqnaa markii uu suuqani gubtay waxaana halkaasi ku qaabilay guddida suuqa waaheen xildhibaankuna waxa uu indhihiisa ku soo arkay xaaladda suuqaasi runtii maanta waxaan joognaa suuqii waaheen halka dhex joognana waad arkaysaan waan maqnaa runtii intii ay dhibaatadu dhacday haddana maanta waxaan halka uga joognaa guddidii waaheen ee gacanta hawsha gacanta ku haysay iyo kormeer aanu ku jirno oo debala hawshii halkii aanu maraysay iyo xog iyo xoogaal baan runtii maanta halkan aan u nimi insha allah marka marka hore de waxaan taasi u dirayaa ummaddii halkan ku gacsan jirtay xoolaheedii iyo xooggeedii iyo tacabkeedii baa runtii ku leeday waana amar allah subxaana watacaala ilaahay baa keenay marka waa inagu samirnaa waxaan halkan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa runtii oo aan ku guwaabinayaa guddida gacanta hawsha waaheen gacanta ku haysa oo cabdiqaadir guddoomiyaha u yahay oo runtii hawl aada u weyn oo baaxad leh iyaguna qabtay oo dadaalay oo intii qof ay halkan ku gaacsanaysay amba kii cadeelaha iyo kii ugu hantida badnaaba liisgareeyey oo runtii dhaata u sameeyey oo gacanta ku haya kala qorsheeyeyna hawsha badan ee gacanta ku hayaana guddida guud runtii ay kala shaqaynayaana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan halkan taasi ugu dirayaa oo kale dadkii dee ku gaacsanayey oo ilaahay uga baryay subxaana watacaala inuu ciwad khayr qaba insha allah ilaahay siiyo waana helayaan ilaahay idinkii tani waxay xusuusanaysaa markii dalka lasoo galay tabta iminka guryahaasi saas ay yihiin iyo si ka daran bay runtii ay ahayd iyadoo aan amnina jirin nabadgelyo aan jirin dowlad aana jirin ayaa haddana dee runtii maanta daaraha dhaadheergiisa lagu dhistay amniga iyo dowladnimadaasaan runtii maalinba ninba dee meelu dee hantidii isugaarsiisnayd baa lagu gaadhay ilaah waxaan ka barayaa dadka halka hantidooda ku baabaaday inuu ilaah wax ciwad khayr qaba ilaah ugu bedelo waxaan kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo runtii muxuu ahaaye guddida guud runtii iduna gacanta ku haysa ee wasiiradu hogaaminayaan oo iyaguna dhexda xidhay waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa madaxweynaha oo runtii isagu dee qeyb lahaa la ka qaatay iyo ganacsatada reer somaliland oo iyaguna hantidoodii bixiyey in iminkana dee juhdiyo dadaal ugu jira intii bixisay iyo inta soo wadaba ilaahay halkii ka soo saaray wax khayr baa lagu bedelo waan mahadnaqayaa xildhibaanka oo inaga maqnaa in markii ay dhacday mashaakilkani kolley shalayna waddanka soo gaadhay daraad isla maantaba nagala soo qayb galay hawshii aanu gacanta ku haynay xildhibaanku cabdinaasir aad iyo aad buu mahadsan yahay dareenkaa uu muujiyey iyo damqashada uu damqaday dadkiisa aad baan ugu mahad celinaynaa ilaahay idankii jasaaygadana ilaahay baa siin doonaa annaguna dee kolley sidaa nagu ogeydeen hawshii maan weli gacanta ku haynaa maanta waxaa filaya inay tahay lix iyo soddon maalmood ama toddobiyo soddon midkood inay tahay maalintaasu weli maalinii habeen maanaan rawxana sidii maan u joognaa runtii hawshu meel fiican bay noo maraysaa dadkii boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waan diiwaangelinay intaasi kadib xildhibaanku waxa uu harimo sharafeed u sameeyey guddida suuqa waaheen ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddida suuqa waaheen waxaana u mahadnaqeen xildhibaan qodax iyagoo ka waramay halka howluhu u marayaan aad iyo aad baad mahadsan tahay waxaanu kaaga mahad celinaynaa dareenka wanaagsan ee nala qaadatay xildhibaanku isagoo xarabka ku maqan bay shilkan u dhacay oo magaalada dabku qabsaday shalay buu yimid sidaanu xogta ku helay isla maantaba wuxuu soo booqday dhulkii ay masiibadu gaadhay booqashada dabadeedna dee waa kan guddidii maxaan kuraasna soo booqday ee guddidii u yeedhay qada sharafta u sameeyey marka xildhibaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay dareenkaa wanaagsan ead nala qaybsatay waanu kaaga mahad celinaynaa meel fiican bay marayaan meel fiican bay marayaan dadkeenna waa la diwaangeliyey intoodii badnayd waa lagu wareejiyey dhaatadoodii iyo maxaan ku dhahdaa wixii maxaan ku dhaha khasaare gaadhay baa guddida qaranka waa lagu wareejiyey kan waxaa fadhida guddidii xubnaheedii oo dhan guddidii bacadlaha
guddidi waa agbacadlaha waa heen oo ka kooban ilaa 8 qaybood aan bacadlihii oo 3-2 meelooda bakhaaradii jimjimlayaashii hiriblihii qudradlihii dadka halka fadhiya intaasay ka kooban yihiin dhammaan waa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay masiibadii dabkii dadka guddidaasi waxay u xil saarayeen ama ay ku howlaayeen ilaa maalintii ay masiibadaasi dhacday ay dar ilaahay ay ugu shaqaynayeen dadkii ay dhibaatadaasi gaadhay waayo annagu waxaan nahay guddi tabaruca tabaruco dadkooda u shaqaynaysa waxaa noo mushahaaraa oo noo waxtara oo noo deeqa qofka noo duceeyo qofka noo mahadnaqa adiguna mahadnaq iyo duco iyo weliba qadaad isugu kaaya dartay horta mar labaad baanu kuu mahadnaqaynaa ilaahay waa mahadda koobaad leh adigana mar labaad baanu kuu mahadnaqaynaa horta xildhibaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii waxa weeye waa xildhibaan shacbigiisa la dareeno waynu ogeyn waqtigii abaaruhu waddanka ay ka dhacayeen iyo gacantii ballaadhnayd uu ka geystay maantana markii waddanka uu ku soo noqday inuu dadkii dhibaatadu gaadhay muxuu ahaayee la dareen noqdo la fadhiisto maxaad qabtaa idhaahdo runtii waa tii aan uga barno waa ku mahadsan yahay haddaba midda kale dhibtu ay ka jirtaa waxa weeye runtii waxa weeye suuqan oo dhan iminka wuu xidhan yahay maadaama suuqu uu xidhan yahay waxa weeye waxay noqonaysaa in dhibtii aanay sii taagnaato ay sii ballaadhato dadkana wax adduunyo yaroo la taraa waxaa ka fiican in muxuu ahaayee ay helaan meel ay ku ganacsadaan oo muxuu ahaayee ay waxa yar ay hayaan ay la fadhiistaan runtii taasi haddii ay ima weydo waxay noqonaysaa inaanay waxba aanay tarin wax kasta oo dadka la taraa waxaan leeyahay hantidan ballaadhan ee iminka muxuu ahaayee insha allah qorshayda lagu jiro in la soo dadajiyo baan horta runtii aan u odhan lahaa waayo waxay ahaayeen isku dulnool anigu ducaan raacinayaa xildhibaanka labaan ugu ducaynayaayo arrinta iyadoo arrinta kugu noolade adigu kuma noolide arrinta ilaahay ku toosiyo iyo tawfiiqdi iyo taladaba wejigaaga ikraam saad noo soo ixtiraamtay iyo si ka badanba ilaahay ku ikraamo waxaad intijaa halkaad digtay halkaad ku tashataba meel wanaagsan allah kaaga dhigo waxtarkaad ummadda u geysanayso miyi iyo magaalo ilaahay adigana barwaaqadeeda adduunyateeda aakhiraba ha ku siiyo awlaadana waan kugu ducaynayaa awlaadaadana qaar anfacle allaha ka dhigo ummadda iyo adigaba ku anfaca ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan cabdinaasir yuusuf cismaan qodax waxaanu halkaasi ka ballan qaaday inuu la shaqayn doono guddida suuqa waaheen alxamdulilah maanta nasiib baad leedihiin dadkiini iyo dalkiini iyo ummaddiiniba dhex joogta waxaa jirtay mar aan guryahaasi maanta si u eegyihiin ay ka darnaayeen oo dad iyo dal iyo dowlad iyo wax inoo jira ayna jirin ay jirto shalay ayna soo wada galnay oon qaxooti ka wadanay maantana ummaddeennii oo dhisan oo wax istaraysa oo iska jilcisan wax taraysa ayaa runtii ilaahay idinku soo beeday marka hortu meel wanaagsan baranaaye hortu qalbiga wanaajista waxna waayimaysan ilaahay idinkii runtii taan maanta idinle wax weyaan dareenkaas inaad la qaato idinkala tacsiyadeeyo hawsha halka aad soo gaadhsiiseen guddidii inay isxil saartayna aniguna aan idinkala sii amba qaado ilaahay idinkii subxaana wa tacaala oo wixii aad ku biirin karo badda albaabka dowladaha aad iyo mid guddi iyo mid gudeeyeedba inaan wixii idinla qaban karaa aniguna insha allah aan idinla qabto walaalayaal wax badan baa qabsoomay waxa ugu muhiimsan in la diwaan geliyo dadkii hantida ku burburtay oo maanta la garanayo qof walba wuxuu ka burburay iyo wixii kaga baabay la garanayo taasa wax loo dhigaaba aan jirin wixii kale waa farsabo iyo muxuu ahaaye iyo dadkaa wixii ka baxayso wax la soo gaarsiin lahaa taana guddiyaalba u xil saaran haddaba waxaa jirta kadigina waxa inaanu gaab iman oo aanu waqti ku lumin inta dadkii wax la soo gaarsiinayo la diwaan geliyey iyo inuu suuqu xidhnaado inaanu gaabkaasi aanu iman baa muhiima oo aan buuxino horta ugu muhiimsan maanta horta si markaa hadda dadkii dhaqaalihiisi u soo kaco oo qofkii meel meheradeed lahaa hadduu dib u habaysano intuu habaysto oo de ciddii kusii dul nooleed inay kusii dul noolaato oo markaa tacmiirkii iyo muxuu ahaa shaqadii ay soo noqotaasaa maanta ugu muhiimsan waana shaqada ugu badan ee maanta de guddidan iyo guddida kalaba runtii laga rabo
أنا ولا تحسن كده بقولي دهنا إله يديك إن شاء الله بالله. محمد مرق ورسمه أريال تيفي هرجيسا.